ayaa sidoo kale sii kordhiyay xiisadda. Haddaba arrintan ayaan eegi doonaa waxaa qadka Skype-ka ee Mareykanka ku jira Faisal Roble oo aqoonyahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Inta aan Faisal dhinacaaga aadin, bal aan milicsanno si kooban hadalkii madaxweynaha ee Koonfurta Suudaan. Federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexa xoog leh, xoogna waxay ku leedahay waxaa hoostaga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka. Waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha. Waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudaha. Haddaad maqashaan dowlad, awooddeedu waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas-uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceel inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qaybna ay ku leedahay dowladda dhexe. Anigu waxaan ka hadlayaa sistamka federaalka adduunka ka jira waa noocaas. Laakiin maamul goboleed hadduu yidhaahdo siyaasad arrin dibadeed aan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago, su-aasha taalo waxay tahay haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salvakiir, haddaad la fadhiisato adiga Salvakiir maxaa idin ka dhexeeya? Maxaa kala seexan kartaan ilaa adigu dowlad goboleeda tahay? Ninkan wuxuu madaxa ka yahay. Marka haddii aad soo raadsato Salvakiir iyo madaxweyneyaasha gobolka nala degantaa soo raadsato ama ra-iisul wasaarayaasha soo raadsato, macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowday yahay. Maxaa yeelay maamul goboleedkooda aniga ima imaanayo nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeel iyo kaala. Marka macnaheedu waxay tahay arrimo dibadeed ma yeelan karo, dowlad goboleed ma yeelan karo, dastuurkana waa qoraya. Dabcan Faisal, waad maqashay madaxweynaha hadalkiisii horena wuxuu ugu baaqay shir ama gogol lagu xalinayo khilaafkan iyada oo erayo dabacsan lagu qoray war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Markuu tegay Suudaan, dabcan hadda aad maqlaysay, wuxuu yidhi madaxda maamul goboleeda waxay nagu haystaan ama ay doonayaan awoodihii dowladda dhexe ay lahayd. Labadaa markaa dhinaca isbarbar dhigta iyo guud ahaan xaaladda hadda jirta iyo dadaalada socda, muxuu kula muuqdaa khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada mustaqbalka? Runtii wuxuu iigu muuqdaa in markii hore aad moodo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii arrintu cakirantay inuu jiri yani arrintu fogaanin maxsuumad labaadna uu u diray madaxda dowlad goboleedyada si loo wada hadlo. Laakiin hadalkan uu hadda Suudaanta ka keenay laba sibaa loo arki karaa, laba wajib u leeyahay. Kow, inaad moodo in madaxweynuhu ku hujuumayo dowlad goboleedyada isla markaana uu rabo in uu gogosha ka hoos jiido, magacoodana xumeeyo. Iyo laba, in lagaba yaabo in labada dhinacba aanay fahamsanayn awoodaha ay leeyihiin waxa qeexan oo axda qarameed ku qoran iyo waxa kale oo aan la sheegin laakiin ay yeelan karaan. Matalan waxaa ka mid a de axda qarameedku uma diidayo dowlad goboleed in ay la shuurto waxyaabo ka dhexeeyana ay kala hadasho dowlado garabkooda ama jaarkooda ah sida Kenya oo kale ilaa inta aanay ka gudbin xadka wadaninimada. Haddii for example Jubbaland ay kala xaajooto
dowladda Kenya waxyaabo labada dhinac saameeya laakiin dowladda dhexena ay og tahay lana og tahay de wuxuu diiday ma jiro marka madaxweynuhu waxaad moodaa in arrinta uu fogeeyay uu aad ugu laagay dhinacyada dowlad goboleedyada uu ka dhigay in ay isaga hoos marayaan dagaal lagula jiro marka haddii labada dhinac aanay isku soo dhowaan waxaad moodaa in lays dhooqaynayo arrintaasina dhooqayn bay u ekayd laakiin dabcan sida dastuurka ku meel gaarka ku qoran Faisal waad ogtahay awoodo ayaa gaar dowladda dhexe u siiya dastuurka marka madaxweynuhu ku sheegayay soo kuwa maahan maamul goboleedyada ayaa xaq u leh inay la macaamilaan dalalka ama dariska aadaan ama kuwa dunida inteeda kale axda qarameedka qodobkaasi wuxuu sheegayaa in arrimaha khaarijiga ama arrimaha dibadda dowladda dhexe ay iyadu qeexdo gacantana ku hayso muwaaqarkeedana leedahay laakiin innaba ma diidayo waxyaabo hoosaad ah oo interesti ah for example haddii madaxweynaha galmudug maanta uu u baahdo deegaanka soomaalida kilka shanaad ama sadela suudaanba in waxyaabo labada dhinac khuseeyo oo laakiin aan ka baxsanayn interestiga soomaaliya iyo interestiga dowlad goboleedka galmudug wuxuu diidayaa ma jiro dowladaha federaalku sideedaba inkastoo dowladda dhexe ay qeexdo arrimaha khaarijiga laakiin haddana lagama mamnuucayo in ay kala munaaqashoodaan dowlado jaarkooda ah iyo waxyaabo horumar iyo development iyo mujtamaaci intaaba ku aadan doorashooyin waxay la tahay cabdiraxmaan in isfaham la-aan iyo is-aaminid la-aan iyo qodobkan qudhiisa in aan la falanqayn oo si fiican labada dhinac ayna uga wada hadal meesha buugga unbaa lagu qoray laakiin lagama wada hadal sidaan la socono dabcan doorashooyin ayaa kusoo fool leh maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed natiijada ka soo baxdaa doorashooyinkaasi aragtidaada misleedahay way soo afjari kartaa khilaafkan dee runtii waxay ku xidhan tahay cidda soo baxaysa waa og tahay oo dowladda dhexe dadyow ay iyadu wadato ayaa labada deegaanba doorashada ka gelaya waa sheekh shariif oo sharif hadda sharif xasan oo south west ama koonfur galbeed oo laha kaga jira iyo dowladda dhexe hadda iskuma wanaagsana ma roobu baa soo baxaya oo dowladda ay gacansaar la leedahay ma nin kale marka ciddii soo baxda ay ku xidhan tahay sidoo kale Puntland ilaaga 9 qof oo aada u cadcad baa jira inkastoo 4 ata la sheegayo in ay aada ugu cadcad yihiin dowladda dhexe mid bay ku leedahay dadyowga kulbahda la rajaynayo inuu ka soo bixi karo marka natiijadu dhinacay noqoto ayay ku xidhan tahay waxaan qayladan aada hadda maqlaysaana sida cabdiraxmaan aadba aad carabka ku yar dhufatay waxaa laga yaabaaba in arrintan iyo isherdigan hadda soo karaar qaatay in looga dan leeyahay natiijada kasoo bixi rabta doorashooyinka waa cabdulaahi axmed nuur faysal marka waxaan ula jeedaa dabcan haddii ay noqoto sida hadalka loo dhigayoba in dowladdu shaksiyaadka ay wadato ay soo baxaan labada maamulba marka macnaheeda golihii halka ayuu ku burburayaa miyaan dhihi karnaa mise way sii socon kartaa khilaafkan waxa laga yaabaa qof dowladdu wadato hadduu labadaa dhinac ka soo baxo waqti gaaban oo hadda siyaasaddu sideedaba ma degano oo waqti gaaban ayaa lagu wada shaqaysan karaa hadhow marka arrimo xasaasi yimaadaan oo labadaa deegaan aynu sheegnay sal u ah nuxurna u ah laakiin dowladda dhexe aanay rabin ama meel fiican aanay iska taagin ibinkii aad soo saartay inaad isku dhici kartaan baa dhici kartaa waxa weeye waxaan hadda aad arkayso cabdulaahiyow wax qorshe fog oo waqtiga fog lagama rabo waxaa la rabaa un in laysku caabiyo layskuna dilo labada dhinac markaa waxaan u malaynayaa un haddii ay rag dowladdu wadato ay labada dhinac kasoo baxaan waqtiga gaaban ilaa inta doorashada madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo qudhiis uu ka gelayo in gacansaar ay yeelato laakiin hadhowto waxyaabo xasaasi ah oo hadda ilduuf lagu sameynaya ay soo bixi karaan golihiina way saameyn kartaa leedahay jiritaankiisa golaha maamul goboleedyada yes ha aad bay u saameyn doontaa waana la faragelin doonaa sida hadda loo farageliyey golaha shacabka ee muqdisho jooga oo shanqadhiisii hadda aad iyo aada u yaraatay aad moodana inay xagga u janjeeraan dad badan xagga dowladda dhexe ha galmudug arrinteeda dabcan waad og tahayo way ka duwan tahay maamulada kale maalmo ka horena madaxa xukuumadda
قال مدوك شيخ شاكر أيا موقف كدوان كان حاف قاتي أو أقبلي إن لقى قيب قال الشركة مدعوينه وماركتي كوباقي مركا مامولكا مركا ديكتم ها حلوة مستقبلك إيه سيدي حال دو تاب runtii de dawladdu waxaad moodaa dawladda dhexe inay iyadu lugta iska tooganeyso hadii maxamed cabdullaahi farmaajo uu aad iyo aad kursi dheer iyo kursi gaaban intii isku taagay ugu dhawaaqay in isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu ay wada socdaan taasna arin lagu diirsada ay tahay runtiina arin lagu diirsada ay tahay sidoo kale waa in laga fishaa aanay ku dhiri galiyaan in dowlad goboleedyada iyo madaxweyne ku xigeenkooda ama sida galmudug ra'iisul wasaarahoodu ay wada socdaan laakiin in la yiraahdo xamar waxaan ka rabnaa isku duubnaan dowlad goboleedyadana inay kala biiqbiiqaan runtii waa arrin aada looga xumaado anigu arrintaas mana jecli waxaanad moodaa haddii aan hadda la soo afjarin in xaaf dhinaciisa garabka xaaf iyo garabka sheekhu ay sii kala fogaanayaan hadhow talna wejiyo kale ay yeelanaysa marka dowladda dhexe waxa u dan ah intaanay iyadu la heshiin sheekha in ay xaaf iyo garabka kale kasoo horjeeda wada heshiisiyaan maamulka isaga isjiijiidkan ma geli karaa marka aad la barbar dhigto maamulada kale ee dalka runtii galmudug hadda waa kolbo gobolka ugu taag yar uguna daciifsan quwad xoog lena ay ku furan tahay oo ka lacag badan ka ciidamo badan ka abaabul badan marka haddii waqtigu sii jiitamo waxaan u malaynayaa uun xaaf in ay wiiqayso arrintani dowladduna way ka warqabtaa arrintaa waanay og tahay jeebkiisa ay ogyihiin kala qaybsanaanta iyo xaaladda gaarka u ah galmudug taariikh ahaan adba saad ku ogtahay bay dowladdu ka warqabtaa intelligence iyo warar bay ka haysaa marka waasaan ku sheegayo waa sakhradii oo sakhradaa hore dowladdu way ku farxaysaa inay kala jejebiso dowladda galmudug oo muddo dheer lagu soo rafaaday in loo dhiso laakiin cawaaqib xumada ka dhalanaysa waqti dheer inay even dowladda dhexe waxyeeli kartaba ka dhacay marka ay ka fiirsadaan baa la rabaa ugu dambeyn beesha caalamka wadogto hawshan aada bay ugu jirtaa oo hadda kulamo ayuu la qaato kiil gaarka ee qaramada midoobay madaxda maamul goboleeda wuuna tegay iyo aqalka sare intaba awood intee leeg ayay caalamku leeyihiin inay dhinacyadan ku cadaadiyaan wada hadal in lasoo afjaro khilaafka runtii waano iyo wuxu sheeg bay ku leeyihiin u malayn maayo in ay gaarayaan deeqbixiyayaashu iyo dowladaha caalamku inay aada u sii farageliyaan laakiin nin weyn bay wuxu sheegayaan rag waaweyn bay wuxu sheegayaan in ay iska jiitantana waxba kama qabaan because runta haddaad rabto soomaaliya rajada weyn ee laga qabaa ama rajada laga qabaa wax weyn maaha ilaa inta ay soomaaliya kontrool garaynayso dagaalada al-shabaab inaanay ku butaacin kenya iyo etoobiya etoobiya kenyana ay fasax u haystaan iyagoo interestigooda ilaalinaya inay soomaaliya markay doonaan soo geli karaan si ay isaga caabiyaan al-shabaab dan kale oo weyn oo hadda soomaaliya ay reer galbeedku ka rabaan ama ay ka doonayaan ma jirto marka haddii ay soomaalidu isku tacaalaan hadday isku daalaan haystay sheekadooda isku daba dheeraato waxaa yar waa loo tuurayaa dowlad xoogle ama qurux badan oo soomaaliya reer galbeedku ay ka rabaan soomaalida iska dhaadhicisa laakiin intelligencygu waxay sheegayaan iyo dadyoga ku dhadhow washington iyo dowladahan reer galbeedka in hami weyn aan hadda soomaaliya laga qabin soddon sanona saa way soo ahayd marka geedi socodkan gaabinaya ee waqtiga dheer qaadanaya wax badan kama qabaan reer galbeedku way guud ahaan marka maxay tahay taladaada ku aadan xaaladan dhinaca kale waxa ogtahay doorasho ayaa hanaankii doorashooyinka wadanka ayaa la diyaarinaya oo la leeyahay in dadku ay codeynayaan iyagoo axzaab u codeynaya iyana maxaad inooga sheegi kartaa qaabka doorashada doorashada qaabkeedu hadda kolba runtii waxaan u malaynayaa un anigu in aanay wax suurtagalaba ahayn haddii aan khilaafyadan lasoo afjarin dowlad goboleedyadu sal bay u ahaayeen doorashada nidaamkan hadda la sameeyey ee xisbiyada laakiin gobollada iyo magaalo madaxda meel kasta laga soo dooranayo sal bay u ahaayeen dowlad goboleedyadu haddii dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aanay wada socon aanay wada shaqaynayn u malayn maayo in ay dhici doonto marka waxaan isleeyahay rajadu waxa weeye villa soomaaliyana ay qabtaa inta aan la gaadhin doorashada
in wada hadallo lagu dhameeyo arrimahan labadan gobol ee hadda doorashada galaya ay dad ka soo baxaan in la fiiriyo marka la fiiriyo iyadoo hadallada la isku sii tuurtuuray laysa sii jiijiitay sanadka cusubi markuu bilaabmo ee Puntland ay dhamayso doorashadooda bal in marka la qiimeeyo qiimeynta dabadeed sidii la isla jaanqaadi lahaa falugeed ayuunbay ku dhammaan doontaa. Faisal Roble waa aqoonyahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo qadka escape-ka Mareykanka igu waramayay ayuu kaasi ahaa. Faisal, aad baad u mahadsantahay.